qarba adu ilaahay ilaado oo noqsonayaa inaad ila dhageysataan dareenkiina la isiisaan inaan halkan ka akhriyo war murtiyeedkii midowgii murashaxiinta madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee soo diyaariyeen iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta aqoonyahanada dhammaan inaan halkan ka akhriyo kaasoo ka turjumaya dareenka bulshada iyo dadka reer Jubbaland shirweynaha midowga murashaxiinta madaxweynenimada iyo dhaqanka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland Muqdisho Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho 6 Febraayo 2024 ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen golaha midowga murashaxiinta odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada Jubbaland kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed amni iyo halka uu maraya qabanqaabada doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland kow shirweynaha waxa uu diiradda saarayaa sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho dastuuri ah loona siman yahay horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hannaanka dowladnimo ee Jubbaland labo shirweynaha waxa uu muuqato hubinti la'aanta haraysay arrimaha doorashooyinka Jubbaland taas oo saameyn ku leh amniga xasiloonida iyo mustaqbalka hannaanka dowliga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland qodobka saddexaad goluhu wuxuu markii hore diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey maamulka Jubbaland taasoo kasoo horjeeday dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay 4 sano mar ay doorasho dhacdo warmudiyeedka golaha wadatashiga qaranka kasoo baxay May 2023 gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer degmo dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toos ah u dooranayaan wakiiladooda taas oo ilaa iyo hadda aanan muuqanin maamulka Jubbaland diyaarna uusan u ahayn inuu fuliyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ay gaareen afar shirweynuhu wuxuu isla qaatay si waafaqsan dastuurka Jubbaland qodobkiisa 7-aad in madaxweynaha Jubbaland ee muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan mar saddexaad isu soo sharixi karin xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland shan in baarlamaanka Jubbaland uu ka dhammaaday xilligii sharciga ahaa oo uu awood u lahayn inuu isbeddel ku sameeyo dastuurka Jubbaland iyadoo aysan jirin heshiis bulsho taas oo keenaysa xasilooni darro siyaasadeed mid bulsho mid amni mid dhaqaale halisna ku jirto midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland guud ahaan lix shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xal waara loogu helo arrimaha amniga in lagama maarmaan tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo bulshada Jubbaland ku haga la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta bulshada taasna waxay muhiim ka dhigaysaa in la qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland markasta oo taasi dib u dhacdana waxay saameyn taban ku yeelan doontaa amniga gudaha iyo tan dibadda dariskaba taddawo waxaa la wada ogsoon yahay in fowdada siyaasadeed iyo kala dambeyn la'aanta ee Soomaaliya ka dhalatay doorasho la'aanta Soomaaliya si looga fogaado waa in Jubbaland ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobka siddeedaad shirweynaha waxa uu taageerayaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ay ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya ka dhan waxaana uu qirayaa in midnimada iyo qaranimada dhul cir bad Soomaaliya ay tahay lama taabtaan muqadas sagaal goluhu wuxuu cambaareynayaa nabadguurka maamulka Jubbaland uu ku hayo deegaanka sidaa daraaddeed xukuumadda federaalka waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta kaydinta iyo dhowrista deegaanka iyadoo la ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimaya kala duwanaanshaha noole ee dabiici iyo hannaanka deegaameed ee dabiiciga ah si waafaqsan qodobka 45 dastuurka ku meelgaarka ahayd Soomaaliya amniga la dagaalanka argagixisada kow goluhu wuxuu bogaadinayaa isla markaana ammaanaya gulufka lagaga xoreynaya qawaarijta bulshadana ugu baaqayaa in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed labo sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha isdaba jooga ah ee ciidamada geesiyaasha ka soo hoyeen dagaalka ay qawaarijta kaga xoreynayaan dalka
كل سوغان يعني أمنيغا شعبك ومدى صوماليت سدح قوله وحو أركا نسيب دارو إيوح لغا حمالا إن مدحوينها دولة قولتك جبلة نحن نحن السلام إيه جبلة أو سي هدا سي شرع الدراء كوهيستا مقالادا كسمايو أو سي عد وغه أجيدا يو لدغالنك قوارشتا تاني يو إنتي وحكمك قبطي سدح يتوانكي سريع لصنافي وبلا التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقى صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.